إنا رير شبيه لناي إننا نستيت هيران كمدا هين إننا نتلاكولا هين إننا نحلقان هدنا جمهدين تنبأينا نقلي كرين قلد أي جمهدين تقول عصوبتاي أيام من داكوشو وريري دونتا دي هلا يرا واحد أيام هادا إسكالي نبت قلية دا إيا أمنيقا آن حشعورتي أنكم موشنين النسيي سلام تاكا بعدي وحان مركلة سلامة يا بلشدر رير دق مدى مطبان maamulka oo horeeyo maamulka garijir qod qod haafadaha odayaasha dhaqanka culimoodiinka gabdhaha hooyooyinka bahda saxaafada inaan sheegay iyo in aanan sheeginba waxaan ku salaamaa salaanta islaamka salaam aleykum waraxmatullaahi wabarakaat salaanka bacdi maqsuudku maanta wuxuu yahay u dabaaldega toddobaadka xorriyadda ama sida loo yaqaan كود اللوليو وحان لئرنا هاي همباليو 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 وهم همباليين اينا دل ايه دبنا وقارسين اينا شعور تينا اينا موجين اينا وهم باليين اينا مالين تاان سوماليا اي حرية دا قادتاي اداي تاوغوي اي اداي كوفورتاي اي اداي تاهاي جبوتي انتاس ايا مقصود كو يهي وحان لئرنا همباليو همباليو وحان لغود داري oo qoyaanku ku daray degmada Mataban jaaliyadaha ku xusan inay xasuus u yeeshaan waa sax waxaan leenahay xasuus u yeesheen wax qabad ha muujiyeen ogow yarada magaalada waxa ka muuqanaya ama deegaanka ka muuqanaya waxa la rabaa dadka ama qoyaanka ama jaaliyadaha inay ka kaabaan la rabaa iyadana waxaan leenahay fariintaas aan u marinaynaa hawada fariinta ka bacdi waxaan rabaa aniga كلمة أنا جا هذا يقاسة وفكر هان أما مسكحيا أنا جا يقول صوت عسن إن أنا كنت درسته مقصود كنا والله زوم رأيو دبل دقة تدوات كحرية دا أما كود اللولي يا هاي أنا جا واحد كم من هاي استيل لي رهير شبه اللي إن بدن بعد دقمة ما تبع واحد يكون على الله يد أيضاً استيل هان وكم من هاي قال مدوك رجعت بدن أنا جا سو جارة يو أنا جا مغضى hadda waxaan u jeesanay ama waayahan ba aan xageeda u jirnay state-ka aan ka tirsanahay Hirshabeel state-kan waxaan ku galnaa Hiiraan ayaan ka midnahay degmada Mataban Hiiraan ayay ka mid tahay waayay maalmahan waxaa jiray riix riix ah Hiiraan inay ka go'eyso Hirshabeel maamul ay magacaawday ay mataqaanaa miidiyaha marisay annagu hadaanahay degmada Mataban ogow waagii horan waxaan soo marnay goolado marka hadda goolado kale ma xamili karno anagu waxaan rabnaa waxaan ku xiranahay amaan ka midnahay state-keen meesha la yiraahdo balad weyn maamulka laga magacaabay oo state Hirshabeel state Hiiraan la yiriina hadda talana kuma aynaan lahayn hadda kana mid maahin state-kaas anaga maamulkaas waxaan soo dhaweynaynaa maamulka gobolka loo magacaabay waxaan soo dhaweynaynaa maamulka Hirshabeel waxaan soo dhaweynaynaa madaxdiisa waxaan taaganahay inaan nahay reer Hirshabeel waxaan leenahay soo dhawaada anaga ma rabno anaga urur iyo xisbi waa ku soo daalnay waana ku soo wareernay inaan hadda u laabanana ma rabno mana doonayno wixii aan qabno tabashaa oo Hirshabeel ka qabnana ayadan hadii aan la yiraahdo hadda koorna waa ka hadalnay hadda ka bacdina waa ka hadlaynaa laakiin beeskeena wuxuu saaran yahay inaan reer Hirshabeel lanahay inaanan state Hiiraan ka mid ahayn inaanan tala kula ahayn inaanan xilligan haddana jamhadeyn dambe aynaan geli karin qolada ay jamhadeyntu u cusub tahay ayaa min dhaaw ku soo wareeri doonta hadii la yiraa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh